madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay ilaahay iyo ummaddan la galeen waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiya leh in hoggaanka jubbaland isku canashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda danqaran madaxweynaha dowlada federaalka soomaaliya xasan shkh maxamuud ymadaxdakldlada federaalk smali waa tallaabo aysan u riyaaqeynin waxa ka dhacya magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ee ah doorashooyinka uu ku jira dowlad goboleedkaas halka dhinaca kale ee dowladda soomaaliya siyaasad ahaan ay kala fog yihiinna ay dhankoodu taageersan yihiin doorashooyinkaasii sida la xusuusta dhowaantan ra-iisul wasaareha xukuumadda federaalka waa toddobaadkan gudahiisa waxa uu fagaaro cadgudaha magaalada muqdisho ka sheegay doorashooyinka jubbaland inay yihiin kuwo xaaraan ah dhankooda isla markaana aqoonsaneen wixii ka soo baxan aysan aqbali doonin sida dastuurka jubbaland qabo qodobkiis toddobaatanaad oo aada dastuur aada loo babedelay laakiin qodobada yaree nabad galay uu ku jiro qodobkaas madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xil ka qabto labadii jeer iyo inka badana waa dhammaatay sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna broseska kismaayo kao ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro waxa ka dhashaana waa sharci darro hal xaaraanihina nnirir xaalaala madasho mana la aqbali karo xaalku si walba ha ahaadee waxaa sii kordhaya dhinacyada siyaasiyiinta ee sida weyn u taageersan doorashooyinka ka dhacaya magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose iyadoo oo maalintii shalay lagu dhawaaqay liiska golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka jubbaland xasan cali kheyre waa ra-iisal wasaarihii hore ee soomaaliya waxa uu iminka si buuxdo u taageeray doorashada jubbaland ka socota iyo xildhibaanada shalay looga dhawaaqay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose inkastoo laba io labaatankii agoost laba kun sagaal iyo tobankii xil uu ahaa xasan cali kheere ra-iisul wasaarihii soomaaliya doorashadii ka dhacday jubbaland uu xilligaasi aada ugu gariiray kana soo horjeeday bayaanka ka soo baxay xasan cali kheyre waxaa lagu yidhi dhismaha baarlamaanka saddexaad ee jubbaland waa tallaabo loo qaaday dhanka doorashooyinka dalka uo huminta la-aan ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey waxaanse ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada galmudug hiirshabelle iyo koonfur galbeed in ay u hoggaansamaan dastuurkooda galaanna doorashooyinka oo ah xuquuq as-aasi ah oo dastuurka dalka uu dhigayo xasan cali kheyre ayaa hambalyo kal iyo laabah u diray golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka jubbaland waxa uuna sheegay in uu ku boogaadinayo guddiga doorashooyinka jubbaland tallaabooyinka hufan oo ay qaadayaan mungab waa guddoomiyhii hore ee gobolka banaadir dhankiisa qoraal uu soo saaray waxa uu ku bogaadiyey doorashooyinka ka soconaya jubbaland waxa uuna tilmaamay inay tahay madxor iyo xalaal ah isla markaana maamulka jubbaland uu ku taagan yahay wadda waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee soomaaliya waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya in ay dhowraan dastuurka dalka kana tanazulambu sida uu hadalka u dhigay in muddo kororsiimo sharci dare ah ay samaystaan misna raadiyaan sidoo kalena muddokororsiimo u sameeyaan maamul goboleedyada uu muddaxoleedka horey kaga dhammaaday warka mungab o ah mid aadu kulul wuxuu kaleu ku sii yidhi loo joojin maayo waxay dhashaa kuu joojin maayo laakiinse tan jubbaland waa gar waafaqsan dastuurka dalka u yaal iyo sidoo kale in mid mudan in la garab istaago dhinacyo kale oo ka mid ah siyaasiyiinta ayaa sidaasi si la mid a garab ugu muujiyey doorashooyinka jubbaland iyada oo la filayo inta aysan dhammaanin bisha nofembar ee sannadkan laba kun afar iyo labaatan in la doorto madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka jubbaland oo murashaxiinta ugu cadcad ka mid yahay madaxweynaha muddada fog soo hogaaminaya jubbalan axmed maxamed islaam axmed madoobe siyaasadda soomaaliya waa mid sii kala jeeda oo ay dhinacyada kusii kalofagaanayaan waxaa sidoo kale aad u sii jahawareeraya xaalka doorasho ee soomaaliya maadaama dhinacyada isku haya siyaasada ee saamilada siyaasada laysku yidhaahdo ku kala aragti duwansan yihiin nooca doorashooyinka oo ay dowladda federaalk soomaaliya sheegtay doorasho qof io cod ah in dalka ay ka dhacayso wallow siyaasiyiinta kale ay ku doodayaan shaqada looga baahnaa doorasho qof iyo cod inaysan dowladda federaalka ka soo dhalaalin internet balass waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay m ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah